ciidamada ammaanka ee gobolka mudug ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi iyadoona ay soo qabteen dhalooyin qamri ah oo ay ku soo qabteen howlgalkaasi ay ka sameeyeen gudaha gobolkaasi. Taliyayaasha qaybta booliska iyo nabad sugidda gobolka mudug gaashaan la dhexe Qaasim Shirdoon Cali iyo sidoo kale Jeneraal Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh ayaa waxa ay ka warrameen howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Gaalkacyo. Halay howlgal uu galay ciidanka booliska waxay ku soo guuleysteen inay soo qabtaan daraagiskan noocyadiisa kala duwan oo iskugu jira qamriga, xashiishka, qamriga oo laba nooc ah, xashiishkii oo kaas halkaa ka muuqda ah agabkii kale oo lagu cabahayey bahalada la yihiin bahasha la yihiin badeecada la yihiin lagu cabahayey iyo dadkii alaabtan haystay oo ka ganacsanayay. Howlgalladii ciidamadu ay wadeen saddexdii bilood u dambeysay ayaa qayb ka tahay howlgalladii xalay iyo shalay hore la fuliyey, waxaana lagu soo qabtay waxa hortiina yaalla oo ay ku jirto khamro tiro badan oo dhowr nuuc ah oo iskugu jirta laba qaybood. Xashiishkii baa ka mid ah, beeraha ka soo baxay shabaabku beereen, darago kale xataa runtoonaana magacooda aqoona ugu cusub baa ku jirta. Dhammaantood waxaa adeegsaday dadka amniga khalka ku haya, waxaa adeegsaday shabaabka, waxaa adeegsaday kuwa iswarada dhigta, kuwa dadka dila, kuwa kufsi geysta, dhammaan ayada u soo. Dhowaan ayay ahayd kadib markii sidan oo kale ay ciidamadu howlgal ka sameeyeen kuwaasi oo lagu fulinayay amar ka soo baxay maamulka Gaalkacyo iyo gobolka mudug, islamarkaana ahaa howlgal lagu qabanayay dadka hubka sharci darrada ah ku wata gudaha magaalada Gaalkacyo. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Televishinka City, Muqdisho.